وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه. أدي أنا وهم مركز هري أنا أبو قادين أبو رحملين أبو زارد رفافين تا إيو وربعين دخلنا الجودهان أو شيء كجران أو هبين مالين الله أي سمك على كعين وحان هوا إن هذا كعبد الوزارة أمن أدي أدي وهم تهاي إن ضد أن نحن ضد كولا يضل كولا يدقان كولا أي سواء بابلين للإشياء oo si kasta oo loo caqli galay ama la isku dayay in loo caqli galay ay diideen in ay maanta soo weeraraan magaalada Muqdisho qayb ka mid ah ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen in muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arrinta si waanwaan iyo si qabow ah in isqabow ah inay ku dhammeeyaan kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen ay ka hortageen soona aftareen cid alle ciddii dhibaata ku gaartay arrinkaas oo shacabka soomaaliyeed sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aad iyo aad aan ugu tacsiinaynaa waana aad iyo aan ugu xunnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidanka madaxtooyada qaranku waardiinayo waxna kama jiraan in la weeraray mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayana waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyaha dhibcaanka. Aadan Cabdulla Cismaan Allah u naxariisto kun iyo sagaal boqol lixdan iyo toddobadii oo xukunka ka degay 2007-diina waa dhinta Allah u naxariisto 40 sano ayuu beertiisa jannaalay si nabada u joogay. Waxaan u malaynaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku dayso karo inuu yahay ila taamiga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo maray dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray inuu ka nabad dooneeyo oo ka odayay maahine ma dhacin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne hore lagu daydo haddii uu jiray Aadan Cadde inuu yahay waan rajaynaya inuu dayso doono. Qodobka ugu dambeeya oo rabbi inuu sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray dhib badan usoo daadiyay waayo aragna u ah dhibaatooyinka lasoo maray maantana bididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladda ku dhistay nacfiga ugu badan ee dowlad laga helna ayagu hela. Waxa aan mar kale u baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaalo la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay oo aysan qarsoodi ahayn dadkii soo xawilay aan ognahay oo cid kastoo wax garata ay ogtahay dagaaladan in la soo xawilay in ka dallaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto in dallaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna ay jirta laakiin loogu danaynayo shisheeyaal dowladda shisheeye loogu danaynayo. Qof walbow haddaad moogeed ogow indhahaaga fur maskaxdaada fur dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaalo ay dowladda shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dallaal ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo sharaftiina iyo dhaqaalihiina iyo karaamadiina ilaashanaysaan waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay dhammaadkiisa aan la ogeyn ayna ka macaashi doonaan shisheeye dallaaliinta yararna wax badan aysan ka faa'idi doonin in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan inta lagu soo jarad ogtihiin nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen jid burbursan dhulla kale xirto in lays dilo in lays furto inaan sharci shaqayn waraad usoo aragteen dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka oo la qaato iyo shaqaalaha la qaato iyo madaxda oo la maamuuso waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadani waa laga heshiin doonaa laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin dadkan aanan iska dilin dalkan aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay aan hore ilaashanno.
waxay naga xumaadeen, waa naga xumaadeen, laakiin yaan wax dambe aanan iska burburin. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.